maano bal ay wax aliy qofki wax laga qaadaya aan aragno gb ka dhiga bis lacagtana sidii aad idin u joojiya lacagta u steegnaata ama cayr ahaw ama saleeban ahaw ama saacad ahaw ama saruur ahaw ama sifaadla ahaw ama jisbla ahaw lacagta sidii loo xiray ay u xiran tahay no more libaax efban diyaarad ha anaa insinaa ido dharka dhigtay oo laisdaawiyey oo sidii macalin duur boy laysku shubay hadda intusi waayo beena idin sheegay ayadoo farax la gelaa maskushe dadka maxaa u waasheer marka adinka awil kor noo keenteene aniga waxaan rabay inaa intusiyo saa ani dadka hiid ku gaariyay qofka waa la yasaa qofka micnaha lama sheekeysto iska gb mogta lama sheekeysto qof baahan weyn shiibaa la yidhaahdaa waa lagu dullaan dheereeyaa hadba qofka ha ooyo qol ha soo furto haddana ha xiro haddana ha soo caytamo ha furto ha cabaado idinka aamusnaanta bes ku bahdilaysiin hadduu xitaa meel idin kugu soo koro ayar waa ka degaysiin bes waa looga degaa waa lagasa ma fahmta wallaahi wabilahi otalahi haddaad saa samaysaan laan dheeryaasha kigeeta haddaa laakin la dhabaqsataan waa soo rabay qofa yaa ila hadla eyayay wax yidhaahdo ay raadinayaan looma jawaabo waa la yasaa aamusnaan ignor barta ani hadda ma qaylisan aniga waagan qaylisa haddaan waaga marqaama ahaleed habeen nimaan soo rakiba lahay soo farfariistaa anaa ka jawaabaya wallaahanan qofkaas miskiinka ah saleebaana loo caayi karin cabdigaabna loo caayi karin qofna looga hadli karin ma fahamta ha t t h isku dhexyaacan ku ridnay qalbadaan jibinay meeshaad ku aragtaan t t h bas aw qoreysiin hadalku haba yaraade hawshu ha badnaate commentiga ku qora uun t t h ku qora maya daro dadka adii waayaan wax warka meel ka soo qaado soo sii waala maayaan urtima iyagoo qaaqaawale soo geli maayaan hadda tabtaan waa tabti oo macalin duur boy waay ma fahmta musqul ayadoo lagu tukaamaana lasoo geli rabaa le dadkan macalin duur boy aba ka caansanaabee maya adiga fiiri weligaa martaa qof inuu inaad bahdisho martaa qofka wax kasta wiraa looma jawaabo waa la yasaa ignor just ignor saleebaan iyo sacad waa same gacanta ishaystaan raggii saleebaan gabdhihii sacad raggii sacad gacanta la ishaystaa bah qumis baa la yidhaahdaa bah cashay la dhasheen waa la wada socdaa waa lalaan dheeraynayaa horaa loo soconayaa no more libaax fadlan walaalayaal mudanayaalay marwooyin qof kastaba fariinta ha gudbiyo ha la shaqo tago ooyin iyo cabaad iyo dhuuso iyo cay qof u baahan ma jirto qof loo jawaabaana ma jirto waa la yasayaaba weliba aad baa loo yasayaa nigasamada nooca ugu xun loo yasayaa qofka no ha waxa loo oyahaas oo caawa lacag sacad maaha waxa caawa ooyinta baxayso lacag sacad maaha lacag sacad lacag waa diisa ma ogola urdaalacag sareeban maaha raa daarow ceer ha iga dhiibaan cawadee halkii xabo oo colofis meeqa lacag u dhigma saacaw aniga fiidio adan soo dhiga colofiska ah hadda keena liileeyahay haddaa qol soo furto commentiga colofiska liga rabaahalkii colofis meeqa ahaan maal doora u qiimeeya maxaa qiimeeya halkii colofis saddex ima u dhigma hal colofis wallahi waa iska dhiibaya markaas caadi waaaarta soo qabtay cartana u degan aniga annaga halka xabo un ka hadlayno oo ilaahay nagu ogyahay waxa waaye dadka ha la yaso ha dadka aadka u liita dadka aad waa yaraankii habargidir waa boqortooyo waa leendheerayaal cayr waa curad sacad saruur tabtoo kale hawiyoo dhan waa dhammaatay caydii iyo aflagaadadii waa dhammaatay cid caynaysa saleebaan oo ilaahay abuurtay oo sacadana ma jirto anaa hogaamiyihii iyo abaanduurihii guda sacadana ku hadlaya ma la caynayo waxna lagama sheegayo intaa waxaa loo ordayaa in intii caydii iyo wixii bilowdaan la dhahaan saleebaan weerar baa laygu yahay halihii liyo meeshaas maaragta cay iyo aflagaado libaax lagu raadiyo nin meesha libaaxyadu waa dhammaadeen meeshan waa la soo afjaray nin walba wuxuu ku joogayaa taarintigiisa cay iyo aflagaado iyo libaax hadda kadib mayto iyo dhaqan habargidir lagu caayo waa soo dhammaatay reexaaji saleebaana madax iyo waxay leeyihiin dad looga dambeeya hogaamiyaal ah ayagaana maaragta haduu ilaahay ku idmaayo wanaagga iyo maaragta sharafta reexaajina ilaaliya magaca habargidirna ilaaliya
وأجنها أنك وح الله عواضيه وح الله أجنه وأجنه هل يسوي جوابه ريحة على صوع عيوه مجرته قف هويا وقف كلا هاي دي سجد لا وش شخص عيني سواء لكن واحد هذا عقد قبيل أو هاد كذي ده جت هويا مجرته هبرج أبقى ناس عيني هبرج ناس عيني مرسد ناس عيني ده كان ده ولاوي ده كنا لين روح علينا هلا شقته قو هلا شقته قو هذا شقته جينا ما مرك هلا صامرة وحربتي مهلسين ما مرك وحير أنا كأنا هالمر إيشك ما يدشيك وحير وكهر مرايا وحير يوقع هذا برادا وحير أنا وين أكهله نيو عرتنا هذا الك يهري أرتوا السلام يا دايرنا السلام عبد الله يري يدشيك يرجعنا يقبلها مش متقانا سوي سوي هذا كل سلامة لو ذكر لاتني أفرت الوجرة لو ذكر لاتني سنتان الجل روا حلي قبل قبل العاين لمجو حلي لكن وحال الجوجا حزب حزب يتيم تيم يمرع جوز هوية للدوليو ماشان متقانا أنا هذا مرع السليمان كهلايو سليمان يساعدنا والله وبالله تلا إن سعينين ساعدنا أنت قل صوفرتان إس سليمان عينين سليمان إنه قل صوفرتو وسمتك أنا سعد أو سعينين أنا تابلاً أحد قاضي رج إيوة وين وسمتك أنا سوشيال ميديا هراء إنجليزي وداير وين يعني هراء وشيء قبل إن مش سمتك أنا أكلم ما تي إن قبيل عايو إن قبيل إسقاط عايو يفضل يماج قد هراء قاضي يوحى وكذا ما تي سيادرت هذا الكي عرتن وسيح الجناية سعد يو سليمان أضد ولا لا إهلا وقرابة ولي ومتك أنا بحكم سلعة حلي أي متق أنا إسعيال لما جوجا لو ذكر لاتني شتى لجيل ربع ولا ليال هذه أضربتان إن الدجالتان سياسة كلا يحيلت كلا الدجالما حيلت كلا يسياسة كلا لا إماده لكن نو نو وحقبيل إن سوق بصدان ما سنتاني ودارو رأي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمتي واني سلامي لغيرت كرسارن بيشة برجدير يكو حوية يقبلها قرحة بدنا ماش فنيو amaan inta hoos joogto niyo anoo afka ciir ku hadlaa waxa la yahay arintaas wiilka Saleeban iyo wiilka Saad ay ka dhawaajeen waa arin sax ah haduu Ilaahay raadin inoo mo habar gir dhexdeeda horta iska dhaaf hawiyaha habar gir dhexdeeda damba dhiiqadab inay jirto ama sidii weeg hore inta isku dhiiqaysan jiray inuu soo noqoto marabno anaga tii hore shalay ka taagan waxa kale oo ni sheegaa duu Ilaahay raado maanta waxa arkay ciir Saleeban la isku balamina oo meeg booja iyo rag waaweyn oo meesha soo booqdo libaaxyo ku diray iyo warniyo ho waxaas ka waan tooba qofkii ciira inta meesha staga ama giftar ha ahaado ama wax kale ha ahaado ee anaga meeg ibraahay xiliga noo raadiyo lagu ma matalo wax shaqaan kulanaana ma jirto walaalayaal si wanaag TikTok ah loogu noolaado mashqada badan uu leeyahay hadaa wax cunis rutiyo lagu cunin karo aniga soo waca odayga saaxiibana walka u furiyay geey booja iyo aws aws loo kaleeta iyo xaalad ay jirto ku tahay iyo farsamooyin kale aan la marsiina laakiin arintaa naga daaya arintaas aan laga daayo giftarada horka ay maanta magacyo waaweyn arkay aad nuhu ma tilmaamayo laakiin waxaas waa doqonimo walaalayaal ka fiirsada ya jambalay li toorin insha Allah taala guul iyo gubnima aan irjeeyaha dhamaantiin no mo dagaal dambe ee meeg dambaniyo arigaas waxa xiriyaa insha Allah Abdullah yar iyo qabsax xasan soo dhawayno haye qabsax xasan ka weynay assalamu alaykum dhamaantiin asxaabta dhalinyarada beesha wiyo oo meesha fadhida sadii jeedin de waa markii wareysan qolka daahir soo qabsado daahir waa nin de dadacadiisa aqoonina nin macni aan sanqaan waayay waxa laga yaabaa dhamaantiin inay aad sanqoonina xilliga aan sanqeen
وحو يهبا وانو ولالكي حرانا ماركتي ويسوع فيني سوال التنما تاس سيقارانو سلاما وحان لايه ولالكي وسودو وحي عاد بلسو وناغ وعاد بلشدة صوماليا دوها يسو إيا دادك ببنا الله كوبولي تاسوا تاس وقفك بناندي غاينو غطو حسما يستو رياع وغطو ريدي سأباب شاهو ووح وناكسن waxaan si gaar ah kaaga mahadcelinayaa gabartii uryaanka ahayd oo dhibaneed oo aad caawisay ee anoo ku hadlaa beesha ma aragta afka beesha qof dhibban nimay oo qabiil male Soomaaliyeey qofka dhibban waxay u baahan tahay walaal Soomaaliyeed oo garab istaaga daaro wallahi aadan kaaga mahadcelinayaa ee waxba qabiileen maayo waxba ma aragtay qofan qofka wax tiri karin hadaan qofka wax tiri karin walaalka inaad hor istaagto ma ahan gabadhaas waa dhibanta waa dhibaneed ummada Soomaaliyeed aan uga faa'iideysay maskaxdaada iyo xoogaada iyo aqligaada ee staas si gaar ah kaaga mahadcelinaya mid labaad waxaan rabaa anuu oday baan ahay muddo dheeran ka maqnaa ee xurriyadda iga maqneed ee uma maqneen iskay qof macnihiisa shishay ku dhagan yahay anaha waa ka soo baxay hawiyo waxaan ogaa isku duuban oo ka dhaansada dadka ka shisheeya oo dhexdiisa kala dhaansan oo aan kumanti isku raadin oo nin walba ilaahay isu shaqo taga soo walaalkiisa garabka ku wata haddana waxaan rajaynayaa markaan soo baxana waxaan imid hawiyad dhiiqaysan oo jufa jufa isu caayaha oo maaragtay xabeesta gacanta geliha oo aan dumarka ka xishoohay oo aan dhalinyarada ka xishoohay oo aan waayeelka ka xishoohay oo aan culimada iyo caamiga midna ka xishoohay horta wixii idinka dhexeeya adinka dhalinyarada iyo isjiijiidka iyo raganimada iyo anaa raga iyo anaa raga oo wax kale waxaan ka digaa mar labaad oo aan idin leeyahay dhammaantiin siiba ninka daahira iyo ninka odaga oo hadda maaragtay aad ka kumantiyeyseen labadooduba waa walaalahay waa laba nimo hawiyaha oo isman midna isxijin maayo waa laba nimo ilmo adeerteeya nimayahu dabka hoose loo dhigo dabku yuu gaarin maaragtay meelaha qaar anooda qabshaxsadaa waxaan jeclaa lahaa inaan galo oo aan maaragtay maslaxa muslimiin ka raadiyo oo labadooduba ay kala shaqo tagaan daahirna shaqadiisa qabsado soo jifin gaaro kusuli faaqin ninkaasna shaqo taw hawiyana waa hawiye sacad ceeb ma laha saleemaan ceeb ma laha cayr ceeb ma laha waa qabiilo soomaaliyeed waa niman hawiye aan dheeran waa walaalaheena waxba yaan kumanti lagu raadin waxba yaan bulshada yaryar oo iyo dumarka iyo caruurta iyo la kacin yaan xamaasad beena qabiilka laga dhex abuurin nimay oo social media wax qurux badan aan ku joogno waana mahadsantay walaalayaatiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh way cabdulayare mahadsanta بسم الله الرحمن الرحيم هورتا دمانتين وا مهدسنتين ولالكي قاب شخص سيقارة وسلامة يا وضي هوية عورتكي أخ وسلامة يا هورتا أنيقا وحواي صومالي دو حكومة مادا حالو قولو واشا وناق واي كليقا والو ورير واي هورتا qof hadda aragta qeelna horta waalinki soo mara laga wareysta hadda koora edan saada isqabanna lix bilood oo furun ku jiro ilaygu ugu lix bilood 6 month ma saxa ma garta lix bilood aan furun ku jiray wallahi waxaan joogay Sweden kastala stuna joog lix bilood wixii humaagaba qof socdaan u maraya asan yac yac ku haya way ku waalayaan komitiga kugu soo galayaan islaanta joogto dhagaxley inta kusoo wacday telefoon intaa laga taabtay ay kuleeda asay kusoo wacay asay kuleeda wariyaha doofaar iyo doofaar kulal muxaasad keentay baqti yahu biga ay kuleeday hadoo salaq leh saacada barkay oo taabtay ay magar hadaan de adkaysi badan lahayd oo dan dulqaad badan lahayd anuu hada dhaaga ceelanka imi digir xogaa ceelaysi mugtah waa tagiisa marka dan digir badan xulin awl bas ka kulkulu la yadaa xoga lagu sii dardaro waa riixme waa lagu sii riixa mugta marka de commentiga saacad laga ma kaco waxaan leeyahay nimanka odayaal waaye dagaalna waaye qaanaan nabadna waaye qaanaan waana indhihi hawiye ayna malahan guulo badan ay soo hooyeen oo sumcad bay leeyihiin
أنا وعد ضد بعض أساس مركان لاي أملايني إن ماركت وقور سلاح يسعد لكن قور سلاح معها وضد ولا لك فتم كرا ولا كرباش كرا لان ديريال وسيد ذب قبيل لشيكشيجا يا داركتو معهن كرتون معه ولان ديري قبيلة أوين أو ماركت دل شان سعد كوينو ولا شيك شجاج على شيكشيجين بجرة مركا إن الشيخ شيخ اللفت الكيد ورطة أذنك اللفت الكيد ومدوى إذا أمانة مدوى إذا عينة اللفت الكيد لان لير نماذا كمتح مركة وحويان حالا سكدو القاتو هذا البدن هان مبوحشو حالا مروا البوناقة يدل نماذا حالا قرعو ننكا والالكيين دي كلي دي نم قبيبا وحوء هاي وحاسي وحاس مدبي قرى تقارية قف إنه إثبت بهذه معني لحد إسجور عليه أو كلوي مركو عليه ورنيو أيجا وحقطعي أيجو نوح وي سلامان بوحقيهين نذكر النوي ودنا وحسكو وضع أنا جو نوح وي دمشق نيو وحقو خرب بدن تقليق هذه وعد ماتة عبد الله الدوف لعد كقليق بدن مجرت أنا لي قيصر عدي لي كحلوه لي نذكر نذكر أنا وحق سجى نبى أيجا لي قيصر نك جفتي سجى زي خلا خلا أصاب ميك فلي ها اسيغا بدا قد كواجي هورا او وي واوي اي ما ركتي ايشك اي خوغا اي عبسن جيرين اما اي وحان فاهمسنين لكن ددكي وا فاهمين هذا وحان حنيان مركا وا خيلي كلو ميل كلا ان ددكينا اوررنا لربو ما غرت مركا علم هذا ريال دوقو غفتي لوو دونو اي دوقو ما ركتي ريري بلا ايغا بقان دوه اي وخي وا دمادين وا اركتين ددكي واخ دري جيرو اسكو دوقايسا ميغو اسكو وات وحان كلون كدقايا وارتلقا انا عايز عيب معها وحنانتي لكن انا رير كلا اضو قدر فصلاحا اتلقا عايز ارتا عيب عيب واي ايقو بمركة اس عايان اذيك خوما سو تسالة قاتان واي اوض او سو تسالة قاتاني واي او اماني نو رير هبل هدا رير هبل ربتد او حوالا كر ربتدو وحكو سو بلان قاتان ايقا اسكا امانا نو اضو رير كاقا اسكا عايين majartay wa qurxan yahay oo qosii socday oo soo socdo saliida waa ku fiicaya iska dhe talkaagna iska qayn waa caadi taas marka waxa leeyahay hadee dabaasho inda usoo in maana usoo tay ani waxa weeye u maleenaya in ma laga balaar oo hin dhab badan ka dhici doonto laga balaariyo hadaan la iska gaarin taasna waa leeyahay marka waxa leeyahay guuleysta neew waa wiye waxa weeye waa la kala weyn yahay ragne muddo usoo xabada ridanaayeen daar calso qabshaxsada labanino hawiyinimada waxna wax tarn u leh waxna maaragtay muddo soo joogay meeshaana tihiin nimay iskaashada dardaaran baa idinseenaya labanino nina curadkiyay nina waxa weeye governor saad saciid yaatiin hal iskaashado odayaal horena waa tihiin oo de wax isla soo maaragtay qabshaxsan jiray marka baasha meel wanaagsan iyo hili wanaagsan aan ku wada hagno باي وما سنت ها وما سنت وهي بسم الله الرحمن الرحيم أرتب لكم هري وحن الشيء قبل وين تهوي نيو دتكو وحيو وضع الشين إني وحشترى وحن وي نيو قف كمركو لنت إنا التعسيس أو أمان تو حكا ونعكسن إنتو نوري هاي إن أطبقر كنيته أطبقر حسته أو ونعكسته حتى قصلك هي لقلا حتى قصلك هي لقلا صادرت دعاوى هالك وحنا ودواقية نيو نيجي قبش عصدا مدة حرة هذا الواحر سوشيال ميديا وجوجا كان تهوي لغير ربي إني موجيان أو هاي سود وين تيسي تغير ديسي ودبل دقيسي لين كم هاي يوم ركوا حرة أنا غير لين تيسي لين كم هين هذا أو متقع على السود داينا سود وين تيسي لين كم هاي صادرت دعاوى ودواقية نيجا صابين بالوصل ميني هابين كقبش عصدا دي هادو هوي ودنا habeen kaas qofkii hawiyahay maqnaadahay naga mid maaha qofkaas waa qof doqor waxba garan intaas waxaan ka dhigayaa sheekada ku saabsan ee habeenka qabshaxsada insha Allah qolkii rabo hadii kiis uu soo furnaayo hadii ku qofka la tagay meesha rabana aan loo soo bixin kara soo dhawintaas intaas aan ka leeyahay waliba asaga hawiyi kale ma saaxiibo badan buu leeyahay Soomaaliyeed oo ay muddo soo wada shaqeeyeen marka habeenka qabshaxsada aan ka dhigayna taas aan ka leeyahay tan kale waxaan ka leeyahay نيو عاو أنا يقرأ قرقة في هوية أو بعهن إن جيم لو ديرو أما أو بعهن قرشو إنه سمستو نيو صحة وده صحة أو صامرو وهو ربو
waniga hele hadduu qalmo ee laakin ma jirto cilad baad kale oo baad wax loo qaadi kara hawiyaha nooc baad wax loo qaada ma darad kale loo qaada baad wax qof hawiyaha hadaan maanta dhacayso ku cayaa uu ka xaqi qaadi karta waxba kama qaadi karti marka dadka hawiyaha waxa leeyahay waradaan naga aragtay qof naga mid oo naga baahday oo shisheeyaha u qoray salaaxa oo wax soo siiyaan oo tolkiisa caaya nii oo qofkaasi afar maalmo meel ka qaydayna kadibna way ka go'isa korontada ka go'isa biyaha ka tagaya guri mugdi uu dhex joogaya kadibna isaga banaanka iskiina gacmo madax saarna laanu ma joogi kartid guri aan gurigaaga ahayn wax badan kuma sii noolaan kartid marka dadka meelaha ka ooya arkaysiin ha la yaso yaana la googoosanin arrina way dhammaatay waxa u dhexeeya hawiya dhexdiisa ah oo dagaala sestaan hiraamna gacmahaysestaan hawiyana gacmahaysestaan gurgaartana waa mid hawshaasi inagu meel ka fog baan ka fikiraynaa meelaha hoose ma jirto raaci hawiya inuu maarata de marjac iyo hogaan iyo leeyahay oo sidii hore ahayn qof walba maarata iska soo dhici karin geemadeeraymarka culayska dareemay fiiriyo maya horta sacad ayaa igu daraa aniga hawiyaha kale to dhan way ogaayeen sacad waxay dhihi jireen wajoog sacdo dadkan ma taqaaniin dadkan jamiistana ma taqaaniin dadkan waa boone nasab ma ah may weyihiin hadda caawa qofka soo sacda ma ogaada inaan meesha nasab joogin soti iskaallo waa la soo hoobanayaa waa la soo hoobanayaa sheekhow qof kastoo banaankan keenayna ani waxaa idin sheegaya aniga waxaani waaye aragaan u ahay waana aqaanaa qof wuxuu rabo markuu hadlaya waa aqaanaa mani ih doqon nin doqone ma ah doqonnimo laygu xantay baqeelnimo iyo doqonnimo meeliga ma soo gasho niyo hawsha intaas kusoo gabagabaynaa waxaynu rabnaa u sheegaynaa qofkii wax u baahan soo gabagabaysid hal mar ay soo hoos dhigso hoga dhigso waxyaran hogaan waxyaran hogaan buu leeyahay hogaanka soo mar adoon ooyin oo caytamin war hadalyaan lagaa duubin war iyo hadalkaa tigin war qof baahan gob maahe iska daa dadku mogtahay waxay leedahay doorada xaarkooda cuntada aftirtirashada isdheerta war is ilaaliya intaasaad in leeyahay hawiyow shaqaduna ha socoto wax meelaan siiyo daayro waa ku salaamay brother waa mahadsan tahay arintan aniga uma soo gelin hadda ka hadlayseen laakiin arrin kale rabeena wax yar ka idhaahdo horta meel lasku caayo iyo xilli las caayo ma jiro sacad iyo saleemaanna waa dad walaalaha wada dhashay marka qof xilligan waxayn hayana waa qof doqonnima haysto taas intaas aga gudbay daayro waxaan rabay aniga gabadhii shalay aa meesha soo gelisay gobol waxaan joogaa kale oo basica lacagta rabeena kugu soo diro basic way geli waayey shan boqol haddaa iga dirtay okay adaa kugu soo gelinahayaa marka shan boqol baa rabeen gabadha udiroe waa ka baxay shaqan ku jiray markii adigoo ku jiraa ka baxay marka shan boqol baa kuu soo qoray gobolkan joogana marka baysiga kuguma soo diri karo marka insha allah adiga bilan jarjeyna ka soo baxo marka meelaha ifraaxa ku diri kartaa waxmeel igu soo dir haye meel igu soo dir haddii kale biriba imaanayaayo baysigaaga kugu soo dira stateka la imaanaya marka uu ka dirmayo haye xilligaad doonta haye waaye diyaar haye haye waa maadsanta daayro abti doqonnimo iyo baqiilnimo laguguma ogeyne waa lasoo wada hoobanayaaye horta tolka ina caawa la caayo sababta keentay maantaa leef soo furtay kowdheh baabuurkii ayga jabay hala ii sameeyaan iri sawiraan soo saartay sawirkaas muu soo saari karaa ma tusi karaa maya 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 may haba nagu dhawaan ba may sawirka oo sawirkaagale waa daaheer sawirka lamahan haye haye soo saara laakin wax dhiiqaha nagu taaban maya may dhiiqa waxaas ma gala aniga boqortooya ahay bismillaahi raxmaan raxiim horta inay soo saari kartay in kale cod utub joji horta sug u kaada hadda joji horta naga jooji inaadanmay raali ahaa horta hiidkaasaa maanta keentay marka ani hadda waxaan u baahanahay kasoo aska sheegsanahay bal xaaladda ka warrama marka marka waxaa u baahana waa soo gabagabeeya daahiro balan inaa ii qabataan oo lacag la ii aruuriyo oon baabuurka kusoo samaysta insha allah.